qisadani waa mid cajiiba oo la yaab leh. Adduunyada dhacdooyinka ka dhacayana sida ay u kala duwan yihiin ayay noo tilmaamaysaa. Qisadani waxay ku saabsan tahay wiil dhallinyaro ah oo da'diisu aad u yar tahay, oo haddana ardaya ayaa wuxuu jeclaaday macallimadda iskoolkiisa oo haweeney aad uga da'weyn ah. Haweeneydatan waa macallimad iskool, waxayna dhigtaa maadooyin ku saabsan sayniska. Haweeney waxa weeye aad iyo aad u qurux badan, qof walbo isha ku dhufta waaba jeclaanayaaba. Ragga magaalada kula nool, da'doodoo kala duwan iyo noocay kala yihiinba, nin walba haweeneydan waa jecel yahay. Iska daa raggee, haweenka magaalada kula nool waxay noqdeen kuwa ka masayra haweeneyda tan, waxayna ku magacaabeen tii ragga indhahooda daftay. Sidaasoy tahayna waa la dhihi karaa qof wax kaa sita inaad ka masayrtid inay tahay arrin dabiiciya. Laakiin arrinka lala yaaba wuxuu noqday wiil yar oo aad u da'yaro ardaya oo iskoolkay macallimadda ka tahay dhigta ayaaba haweeneydii ku qabsadoo jeclaaday. Wiilkani waa wiil aad u da'yar, 12 sano ayuu jiraa. Waqti waqtiyada ka mida wuxuu la kulmay laba ka mida saaxiibadiis, waxayna isku soo qaadeen haweeneyda macallimadda ah ee aadka u quruxda badan. Su'aalahaysa dhaafsadan waxaa ka mid ah, macallimaddeenna dadku waxay dhahaan aad bay u qurux badan tahay, soo jiidashana waa leedahay. Sidaas ayaa waxaa yidhi wiilkan yar saaxiibada labada ay ula fadhiyo mid ka mid ah. Saaxiibkii kala hadla wuxuu yidhi, oo ma waada weli arag oo aadan u fiirsan niyow nasiib xumayda? Su'aal buu soo celiyo, wuxuu yidhi, oo adigu miyaad aragtay si fiican, miyaad ugu fiirsatay waxa laga sheegayo? Ma runbaa? Bal ii sifee waxa laga sheegaya anigu kuma arage. Wiilka yaraadee macallimadiisa jeclaaday, labadiisa saaxiib, hadallada isdhaafsanayaan ayuu dhagaysanaya. Oo u jawaabay wuxuu yidhi, aad iyo aad bay u qurux badan tahay, quruxdeedana waaba sixirba oo waa kusoo jiidanaya islamarkii markaad aragtid. Saaxiibkii baa yidhi, okay buu yidhi, marka dadku siday sheegayaanba weeyaba. Qof walbuu ka sheekaysanaya haweeneyda quruxda badan ee haddana mutacallimada ah, wuxuu yidhi, xataa waxay ku tilmaamayaan iyo quruxday sheegayaan way ka sidataa oo weli si fiican dadku umaysa sifeyn haweeneyda. Xaggii dhegantaha ayuu yidhi, wuxuu yidhi, waa nagama foga oo dayis ayay nala tahay. Labadii saaxiib sheeko ayay isdhaafsanayaan haweeneyda ku saabsan wiilkii haweeneydan jeclaadayna waa aamusan yahay oo ma hadlayo. Markay sheekadooda dhammaysteen ba waxay ku dhaheen, saaxiib, ma hadlaysida, maxaa kugu dhacay? Ma haweeneydan ka sheekaysanayno? Tilmaamahan ka bixinay miyaa qalbigaada dafay? Xaggaad aaday? Asagoon u jawaabin ayuu bartii ka kacay, waa orday. Ayagu waa yaaban yihiin, oo saaxiibkood maxaa ku dhacay? Islaantaa ka sheekaysanayna tilmaamteedii baa daftay. Meeshii buu ka tegay oo ka cararay, waayo hadalkay ka sheegayaan haweeneydan ayuu u dulqaadan kari waayey. Wax ku filan wuu maqlay, jacaylka uu qaaday ayaa ku sii siyaadayba. Markuu gurigii tegay, faker buu bilaabay, haweeneydan dhammaan waashay, waa inaan raadiyaa buu yidhi. Waa wiil yaroo jacayl u qaaday, macallimadiisii buuna jacaylka u qaaday. Wuu raadiyay, gurigeeda ayuu tegay, daaqadda ayuu ka arkay, waalidiisii waali baa ugu darsantay. Oo waaba sida dadku ay sheegayaan haweeney qurux Ilaahay u dhammaystiray wey. Haweeneyda iyadu ma danayso, dadku waxay ka sheegayaan iyo hadalhaynta badan shaqadeeday ku mashquulsan tahay oo inay ardada waxbarto weeye hawsheedu. Maalintii xigtay, safkii uu wiilkani ku jiray iyo galaas ku dhiganayay cashar maysa siin, oo galaaskii waaba laga bedelay. Hase yeeshee, meelahay fadhiisato iyo jidkay sii marto ayuu ka arkaa oo kor ayuu ka weydaynayaa. Ma hadli karo, da'diisu waa yar tahay, waa macallimadiisii way ka weyn tahay, asagana jacayl baa haya. Maalin kasta marka iskoolka ka soo baxdo waa dabageli jiray, sowan hadley uu soo daba raacayaa isagoo kor ka weydaynaya ilaa ay gurigeeda soo gelayso. Wiilkani wuxuuba hilmaamay waxbarashadiisii, wuxuu noqday mid ku nool aragtida haweeneydan oo keliya ee uu arkayo. Isaga walwalka iyo jacaylka waalidu waa ku sii siyaadayaan. Hase yeeshee, ayadu ma dareensana mana fiirinay shucuurta wiilka kan ee aadka uga da'daya. Iska daa inay dareento shucuurtiisa, jiritaankiisa ayaysabe eeginba. Bila kama soo wareegin ilaa ay bilaabatayba mashaakil iyo dhibaatooyin. Labadii haweeney isku imaataba ayaday ka sheekaysanayaan ilaa ay bilaabatay in ayada la tuhmaba oo xiriir hoose inay dadyow badan la leedahay. Xitaa qaar ka tirsan madaxda deegaanka ayaa lagu tuhmay oo golayaasha haweenku iskugu imaadaan oga sheekaystaan. Wiilkani hadalladaasa soo gaaraya wayna ka yaabiyaan, wuuna ka masayraa. Sidaad moodid, ayadu inay jeceshaasna jecel yahay buu oga masayraya. Dadku maysa dareemin shucuurta haysa wiilka kan. Fasixii dambe iskoolka, haweeneyda tan maysa xaadirin oo maysa sii wadin waxbarashadii. Maalintii dambe iskoolkiiba isagoo tisay, ayadoo dhahaysa, magaaladaydii baan ku noqonayaa ee sidaas iyo nabadgelyo. Macallinnimadii waa joojiyey. Wiilka arrintii buu ogaaday, wuxuuna ogaaday maalinta ay safrayso ay ka tegaysa halka kan. Hadday tagtana waalidu waa ku sii siyaadaysaa wiilka kan ee aadka u yar. Wuxuu seexday meel gurigeeda u dhow si uu ilaaliyo waqtigay baxay sana u fiirsado. Xaaladiisa ilaa iyo hadda cidna si rasmi ah uma ogaan. Haweeneyda waa baxday macallimada ahay, waxaana raacay qalbigii wiilka yaraa oo iyada ayuu daba kacay. Sidii bay uga tagtay oo deegaankeeda ugu laabatay, asagoo hadal ma dhihi karo, wiil waxbarasho ku jira weeye oo aad u daayar gacantana lagu hayo. Hase yeeshee, qalbigiisa shay weyn ayaa dhex meeraysanaya. Sannada kadib
waxbarashadiisu uu dhameystirtay iskoolka wuxuuna galay jaamacadda gaar ahaan kulliyadda farsamada yacni artisnimada iyo sida wax loo sawiro farsamadaasuu bartay haweeneyda ilaa hadda ma hilmaamin kulliyaddii uu ka qalin jibiyo waa ka baxay wuxuu u safray dal ka mida yurub sannada ayuu soo joogay uu soo noqday si beledkiisii ugu noolaado nolol cusub waa wiilkii oo koray oo wax bartay waxna ay iskugu urureen markaasi da'diisu waxa weeye soddon mid kor u dhaaftay halkaasuu farsamadiisa uga shaqeeya caanna uu uga noqday la taliya injineernime oo hawsha ku saabsanna waa noqday soo noqodkiisii laga soo bilaabo ilaa deganaanshihiisii deegaankiisa uu sal dhigtay wuxuu bilaabay inuu soo bandhigo halabuurnimadiisa oo macradyo kala duwan ku soo bandhigo aad baana looga helay farsamadiisa gacmeed maalin maalmaha ka mid a isagoo dadka u sharaxaya waxa uu soo bandhigay macradkiina dhex jooga uuna sharaxayo farsamadiisan iyo mid walba waxay ku saabsan tahay dadkii soo booqdayna u sharaxayo wuxuu maqlay haweeney codkee oo qalbigiisu markaa u sheegayo haweeneydaas waa taqaanaa codkeedana horey baad maqli jirtay sharaxaad iyo darsiguu bixinayey iyo lagjarkii waa ka tegay wuxuuna aaday meesha codka uu ka yeeray arrin lama filaano la yaabo meesha ku arkay wuxuu arkay gabar yaro u eg haweeneyd uu jeclaan jiray ee macallimaddiisii ahaan jirtay ilaahay buu baryayay wuxuu leeyahay rabbiyo waa ayadii hase yeeshee haweeneydu xilligaas da'deedu waxay madaxa gelisay konton sano wuxuu go'aansaday inuu u dhowaado la sheekaysto isu sheego waxaa la joogay gabdho kale markuu meesha yimid hadalkiibuu bilaabay wuxuu yidhi soo dhowaada ma waxaad tihiin dad cusub haabay dhaheen dad cusub baynu nahay oo adigu yaa tahay ayay ku tidhi wuxuu yidhi bandhiggan ninka iskale ayaan ahay haabay tidhi soo dhowow adiguna waa ku faraxsanahay barashadaada magaceeda weydiiyey kadibna wuxuu yidhi tuulada heblaayaa ma taqaanaa maya ayay tidhi oo sababta su'aashaad aad ii weydiisay waa maxay wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa tuuladaas hadda ka hor inaan kugu arkay muwaadan magaceeda xasuusan waxay ku tidhi haddaan xasuustay tuuladaas hooyaday ayaa iiga sheekayn jirtay waayo hooyaday ayaa ku noolaan jirtay wuxuu yidhi hooyadaa magaceedu muxuu yahay magaceeda waa heblaayo hooyadeedna waxa weeye waa macallimaddiisii hore shay walba markaasi waa u caddaaday qayb ka mid a haweeneydii uu jeclaa ee macallimaddiisa ahaan jirtay inay gabadhan tahay ayuu arkay hooyadeed u cod eg tahay u muuqaal eg tahay ayadiibu markii hore mooday ilaa waa gabaray dhashay markuu hadalkaasi maqlay aad buu u fakeray wuxuuna u sheegay xaqiiqada oo wuxuu yidhi hooyada waan aqaanaa macallimad bayna ii ahaan jirtay galaaska toddobaad markaan dhigan jiray waxay ku tidhi oo sideed ku garatay in anigu gabadheeda ahay sannadaha dheer kadib wuxuu yidhi aad baad ugu eg tahay ayadii oo meesha taagan ayaaba lagu moodayaa waxay tidhi waa hagaag markaan noqdo hooyadii waa kuu sheegayaa oo wiil sidaasa ayaan arkaye maxaa ka jira arrintiisa ma macallimad baad u ahaan jirtay waxaan kaloon u sheegayaa in ardadeedii mid ka mid a uu noqday injineer farsamo gacmeed ku takhasusay oo macrad ama bandhig sawireed soo bandhigaya waa ii farxad bay tidhi inaad noqotid mid ka mid a ardada ay hooyaday waxbari jirtay waxbarashadayda maanta mirahedii aan arko aad baad u mahadsan tahay ayuu yidhi lambaradii bay kala qaateen way isfahmeen waa laisbartay maalmo kadib gabadhii baa soo wacday soo wicitaankaas iyo hadalladana waqti ayuu qaatay oo waa iska soo daba dhacayay taleefonka ay gabadhaani soo dirayso gabadhiibaaba jeclaatay wiilkii oo ka heshay wuxuuna dareemay wiilkii inay xasuusinayso xasuustiisii hore ee hooyadeeda u jeclaaday laakiin aan la fahmin gabadhiiyaasii waa isbarteen waa isjeclaadeen dad isku xiran bayna noqdeen maalintii dambe gabadhii waxay go'aansatay inay marti qaado wiilkan oo uu imaado gurigooda si ay ehelkeeda iyo dadkeeda u barto aabbaheed sannada ka hor buu dhintay hooyadeed bay hadda la nooshahay oo keliya gurigii markuu yimid wuxuu arkay gabadha hooyadeed oo macallimad u ahaan jirtay sannada ka hor uuna jeclaaday qalbigiisa daftay ayuu barti kula kulmay se waa ayadiiyo sideediiba oo aadan moodinba da inay soo martay markii guriga u yimid oo la marti qaaday oo kuraasii lagu fadhiistay waa lays waraystay hooyadii inta hadashay waxay tidhi soo dhowow in badan gabadhaydu way igaga kaa sheekaysay inaan is aragno kulannana maanta ayadaa jeclaatay wiilkii wuxuu yidhi isagoo wax qalbiga ay uga jiraan ay soo riixayaan anigu waxaama jeclaaday buu yidhi aragtidaada muddo hore laakiin qadarta ilaahay waxay noqotay inaynu kulanno goor dambe oo hadda ah gabadhiiba hadda lasoo boodo waxay tidhi dadka magaalada ku nool o dhan hooyaday bay ka sheekayn jireen quruxdeeda subax walba marka ma xasuusataa hooyaday quruxdeeda iyo qaabkay u dhignayd wuxuu yidhi waa run wax xaqiiqo hooyada qurux bay u saaxiib ahay waxay tidhi aad baad u mahadsan tahay dabacsanaantaada bay taasi tilmaamaysaa halkaa waxaa ku dhammaaday booqashadii isbarashada dib buu uga soo laabtay wuxuu ku fakeray wiilka kan ma haweeneydii hore aad jeclaatay oo hooyada noqotay miyaad dib u cusboonaysiisaa mase gabadheeda iyo jacaylka cusub ayaad la jaanqaadaa arrimahaasaa isu barbaryaal ninka kan wuxuu guda galay gabadha wicitaankeeda inuu iska yareeyo mar allaana markay ka codsatay inay kulmaan mashquul aan jirin buu sheegtaa iyo safar waayo wuxuu ku dhahaya garan mayo hadduu la kulmo qalbigiisa waa la buuxaa shucuurteeda inuu dhibaato u geysta dooni mayo wuxuu kaluu ka cabsanayaa masiibo kadiisa inay dhacdo oo hadduu soo muujiyo jacaylkii duugoobay ee qalbigiisa ku jiray ee hooyadeed u qabay layaab baa dhacaya inuu ayada jacayl cusub la sameeyana uu ka gaabsanaya hase yeeshee jacaylkiisa daran wuxuu ku riixay inuu aado haweeneydii gurigeedii isagoon ballan qabsan gabadhiina waxay jirtaa jaamacadda intay maqan tahay ayuu ka faa'iidaystay wuuna soo ogaaday fursaddaas wuxuu u tegay hooyadeed oo ahaan jirtay macallimaddiisii oo aadka u jeclaa yaraantiisii hore waxay tidhi
gabadhaydi jaamacadda jirta iimayna sheegin inaad iman doontida maxaa jira wuxuu yiri waa runta oo ma sheegin aniguba laakiin waxaan u imaaday adiga inaan ku arko hooyada wajigeeda isbedelay oo way yaabtay indhahay kor u taagtay waxay ku tiri waxaan kaa doonayaa gabadhayda inaad ka fogaatid oo aadan xiriir la samayn wuxuu yidhi sabab waxay tiri waa ogahay shucuurtaada maalintii hore aan la soo booqatay hadalkaada waan u fiirsaday inaad aniga i danaynaysid baa hadalkaada ka cadda marka gabadhayda halu goyn ayadii baa xisaabba soo furatay waxay tiri la yaab ma lahan inaad gabadhayda baratid xiriirna la samaysid si aniga aad ii soo gaartid oo aad ii heshid taasi kugula yaabi mayo ayay tiri hooyadii ahaan jirtay ninka kan macalimaddiisii hore ee beri uu jeclaaday haddana jacaylkii uu soo kaakacay waxay tiri noloshayda boqolaal adoo kale ah way soo mareen waxaana noqday hal aragti oo keliya in adiga kuuga ogaaday wuxuu yidhi anigu inkiri mayo in adiga kula cajabay oo kaa helay hase yeeshee gabadhaada waa jeclaa asaga lafdirkiisu dooni mayo marka horeba inuu isdhiibo waxay tiri been baa sheegtay sababtaad uga tagtay waa maxay waadan u soo booqan booqashadii hore marka laga yimaado gabadhaydu way ii sheegtay wax walboo jira ma wax inaad qarisaad isku dayaysaa halkaas ayaa afkiisu juuqda gabay oo wax jawaaba waa waayey indhaha ayuu kor u taagtaagay xaqiiqadana waa u soo baxday waxay tiri i dhegayso gabadhaydu wax walba iga muhiimsan tahay wax kastoon haystana iyadaa iga qaalisan waxaana haysataa laba maalmood oo keliya go'aankaada inaad gaartid go'aankaadaasoo ah ama gabadhayda ama aniga ama aad naiska kaayadaysid oo aadna mar dambe ku arag intaasi ka soo faker kii kuu ranqaado laba maalmoodna waad haysataa laba maalmood kadib wuxuu la hadlay gabadheedii wuxuuna ka dalbaday inuu la kulmo si gooni ah way ka aqbashay oo way yeeshay waa isu yimaadeen wuxuuna u sheegay safar dibadda inuu u baxayo oo shaqo ah goorta uu soo noqonayana uusan garanay marka wuxuu yidhi dooni mayo inaad niyadda ay gashatid muddo dheer ayadu laftirkeed wiilka way jeclaatay waxay tiri intaad maqan tahay oo dhan waa ku sugaya maya ayuu yidhi waxay u badan tahay anigu inaana soo noqon halkaasay gabadha ka ogaatay isaga iyo ayada xidhiidhka u dhexeeyey ee bilowga ahaa inuu ku dhammaanayo hal arrin ayaan kaa dalbanayaa ayuu yidhi waxay ku tiri muxuu yahay arrinka adiga dalbanaysid wuxuu yidhi sawirkan ama taalladan sawireed ee taagan u gee hooyada ayadaa iska leh waxay tiri waan u geynayaa waana mahadsan tahay xaqiiqahan wuu safray oo bannaanka iyo korba u baxay dibadda ayuu u safray sawirkiina wuxuu gacanta u galay hooyadii sawirkanna waxaa la qoray 10 sano ka hor waa sawirkeedii oo magaceedu ku qoran yahay farsamadaanna waxay ahayd middii ugu horraysay isagu sameeyo kadib qalinjibintii kulliyadda sawirkaasoo noqday shaqadiisa tii ugu horraysay wuxuu go'aansaday ninka kan inuu safro uusan soo noqon waayo mararka qaarkood fogaanshuhu aad buu u qurux badan yahay inaad ka fogaatid meesha wax ku jeclaatay qofka aad jeclaatay haddaad haleeli kari weydid bilowgaba si arrintaasi u noqoto xasuus keliya oo ku harsan maskaxdaada oo intaad nooshahay kula socota fogaanshuhu mararka qaarkood qofku waa badbaadiya gabadhii waxay ogaatay sheekada dhex martay hooyadeed iyo wiilkay jeclaatay oo isaguna horay u jeclaaday hooyadeed muddo aad u sii horraysay hase yeeshee gabadhu raalli bay ku noqotay waaqica jiray markaas waxayna guda gashay jacayl cusub inay raadiso kaasna ay ka samirto halkaas ayaa arrintu ku furfurantay oo ku kala tagtay ma isleedihiin adinku raayi haddaad ka dhiibataan hooyada quruxdeeda wuxuu dulmiyey gabadheeda oo waxyaalo badan buu seejiyey maadaama iyadu nolol hore ay soo qaadatay mase isleedihiin go'aankuu qaatay wiilku ee ah inuu safroo cararo mid ku habboonaa aragtidiinna ka dhiibta jazaakum ullaahu khayra.